aamino iyo sumayo. Dhibaatada loo geystay kaliya maysan ahayn kufsi, waxaase mugdi la geliyey xaaladda qoyska oo dhan. Halkan waa xaafadda Xaawataa, ku gaar ahaan laanta koowaad. Waxaan u kurgalaynaa xaaladda ka jirta guriga ay ku noolaayeen gabdhaha la qarxumeeyey ama la kufsaday, dhacdadaas oo si weyn looga la yaabay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guriga ayaan booqan doonaa, ehelada ayaa ku sugan, sida xaaladdu ay tahay iyo gabdhaha halka ay ku sugan yihiin ayaan wax ka weydiin doonaa. Guriga ayaa laga dareemayaa cidlo aan farxad ka muuqan. Xubnaha qoyska ayaa isbitaalka deegaansaday si ay ula socdaan xaalad walba oo ku soo korortay gabdhahooda. Shacabka degmada Afgooye oo aysan dhagahooda u baran falalka kufsiga ayaa hadda ka walaacsan xaaladdan. Keliya gurigana waxaa jooga hooyo Farxiyo oo naafo ah, labada gabdhoodna ayay ugu aadan. Soo dhabeen kadib waxay ii sharaxday sida ay wax u dhaceen. Dadkii kale ehelka wada ordee meeshii la tagay, baasmacila la keen, ilmihii maxaa fiirin kartaa? Aabbahooda garaashka baa garaashka baabuur soo qaatay, ama macaanaya geeyaan isbitaalka. Isbitaalkii ilmihii tilfiri maya, wax ma qaban karnaa. Degdegsiin baabuurkii xamra cala tuul loo geeyey. Marka anigu warbaaxin oo wiil isii ma jirto, waa naxsiya mugta ninku mar macna ayaysaana dhacday, laakiin doonista waa lii sheegay. Anagoo yaabuna waxaan sheegnay aan la anahay adad ma imaadeen hay, ilmihii waa la dandareystay, sumeeye iyo aamino wax fiyo male. aniga marka waxaan u qaatay kelida miyaa madiibkood maa la qal maxaa maya waa ilmihii waa lxoog meeshi waa hadal imir ugu dambeeyaan alxamdulilah ashu dadkii xaafada dhana aadeen ehelkiiyaa aadeen. Intaa kadib ayaan ka wardoonnay taliska booliiska degmada. Taliyaha saldhigga degmada Afgooye Cali Rooble ayaa dalsan u sheegay in markii falka uu dhacay baaritaan ay sameeyeen ay gacanta ku soo dhigeen dad looga shakiyey falkan. Maalmo kadib ayuuna taliyaha sheegay in ay u gudbiyeen magaalada Muqdisho si baaritaan dhab ah loogu sameeyo. Weli waxaan kalaa soo qabanay dadkii gabdhaha kow soo arkay oo isoo qaaday oo keenay. Raggii kale waa la waayey, saddex nin baa laga sheegay. Labadii kale waa ku raajoona, nin ka mid aan helay iyo wixii kale aan qabanaa isleenahay falal noocaan way ka dambeyn karaan ayaan soo qabanay. Waxaan gudbinay Baaris. Waa garta marka waxaa loo sheegay in aad soo xirteen qofkii oo arrinta soo sheegay oo marka hore dadka soo wargeliyey oo caruurta soo baafiyey islaan soo qabtana soo xeen markaa maxaa ka way jiraan waa soo qabanay maadaama baaritaan meel aan badan geli karo ayaan ka qabanay marka baaritaan ku jira asaa sameeyey mali ma dhihin mana sameynin ma dhihin laakiin baaritaanka Aamino iyo Sumayo ayaa lagu dabiibayaa xaaladooda isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana ehelkoodu ay inoo sheegeen inay aad u daran tahay xaaladda Aamino oo saddex jir ah isla markaana dhibaatadeeda u badan. Waxaana ehelkooda u sii dheer xanuunka iyo xaaladda gabdhaha in aan weli cadaaladda la horkeenin dembiilayaasha dhaqarta foosha xun ku dhiiraday oo sagiro aan waxba garan dhibaateeyey. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyahaye telefishinka dalsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.